oon iska soo diyaar garinay howlgallo kala duwan oo ay ka sameeyeen ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo imka ay soo gaadheen cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka iyo ciidamada mareyniska iyo ciidamada booliska ay soo gaadheen degmada cusub ee Raasa Suurad iyadoo imka ay howlgalkan ay markii ugu horeysay ay ku soo qabteen ciidamada mareyniska doon ay wateen laba ruux oo ajnabi ah iyadoo doontan ay tahay doontii oo ay imka lagu hayo meesha la yiraahdo Qadariya oo imka aragtaan in ay imka ay soo gaadhay Raasa Suurad iyadoo imka ay howlgalkan ay si weyn ay ugu soo guuleysteen doontan ciidamada mareyniska iyadoo howlgalka ballaaranna ay iska kaashanayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay marayaan cutubyo ka tirsan oo imka howlgalkan u kicitimaya sidii ay u soo qaban lahaayeen labadii ruux ee ajnabiga ahaa iyo burcadbadeedii afduubtay iyadoo imka halkan ay tahay degmada Raasa Suurad oo imka uu halkan uu ka warbixin doono sidii ay ugu soo guuleysteen ciidamada mareynisku taliyaha ilaalada xeebaha Maxamed Yuusuf oo ku magac dheer Maxamed Otor oo ka warbixinaya hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan aweye ciidankan waa ciidankii ilaalada xeebaha gobolka Sanaag waa weye howlgal baynu ku jirnaa howlgalkii fayskiisii hore waynu ku guuleysanay fayskiisii labaadna waynu ku guuleysanay fayskii saddexaad baynu ku jirnaa imika waa weye innaga sidaynu marji ku qabno ama aynu amaawisa ku haysano warcadbadeed iyo wax la yiraahdo iyo wax Puntland la yiraahdo Puntland waxay nagama dhaxayaan bal way iska kala leenahay xisbigu leenahay وين علينا وحوي وحي تعقلين كلنا وين تعقلين وحوي كاوش إنه واحد ولا لما كي هو استمر كويس أنا بقولها لك لكن وحوي يعني ما ينفع ما ينفع إلا أن نتكع عدد أو كنت شيء إنك طبعا ينفع وصد حاجة والكل ما تستنى يقولون لكن بحلو فيها يتكاد خمير شيء هو دبر عليه من نقول دبر عليه جاينا إلى الحباها وقلتوا أي شيء وضنيان iyadoo imka u sii kicitamayaan dhinaca xeebaha degmada Laasqoray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaduna howlgalkan si weyn ugu jira ay imka u sii kicitamayaan xagga iyo degmada Laasqoray iyadoo imka aragtaan in ay kulanyo ay xiriirsan tahay iyadoo maalmahan u dambeeyay ay soo degeen ciidamo maamul goboleedka Puntland ka tirsan oo iyagu ku sugan degmada Laasqoray waxaa sidoo kale imka aragtaan in cutubyada ciidanka qaranka ee xooga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay imka ay su diyaarinayaan sidii ay gacanta ugu qaban lahaayeen degmada Laasqoray ay tahay goobta loo yaqaano Galweyte oo imka ciidamadu ay si habsami ah ay ugu sii diyaar garoobayaan iyadoo ay u sii socayaan dhinaca degmada Laasqoray
Somaliland, Kaiga.